kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaayo waa mar kale iyo barnaamijkeenni faaqidaadda wararka qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa tallaabo culus qaaday oo gebi ahaanba kala qaybisay bulshada dadka Itoobiya iyadoo diblomaasiyiinta iyo mucaaradka dalka Itoobiyana gebi ahaanba ay ka xidhxidheen caasimadda dalkaasi inay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay la sii wadaan wadaxaajoodkii ka socday magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya. Eritrea ayaa wacad ku martay inay ka aargoosan doonto dowladda Itoobiya dhulka ay ka haysatana ayna marrada ka bixi doonin iyadoo sheegtay inay dhulkaasi uu yahay difaaca dalka Eritrea. ciidamada dalka Eritreyana ay sheegeen inay dhulkala isku ballaadhin doonaan hadday Itoobiya joojin wayda gardarada xooggan ay ka wada waqooyiga dalka Itoobiya. dowladda deegaanka Soomaalida ayaa shaacisay askartii ku dhimatay galbeedka City ee dowladda deegaanka Soomaalida duulaankii ugu dambeeyey ee canfarta iyo Soomaalidu waa isku heereen galbeedka City iyadoo canfarta sidoo kale iyaduna ay shaacisay khasaaraha weyn ee kasoo gaaray halkaasi. Militariga dalka Itoobiya ayaa weli dhaaraya culus ka wada galbeedka City oo ay ku doonayaan inay Soomaalida dib uga soo riixaan deegaanada ay gacanta ku hayaan iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalida ee ku sugan galbeedka City lagu cadaadinayo inay dib uga guuraan fariisimaha ay kaga sugan yihiin galbeedkaasi. qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliland ayaa duulaankii ugu ballaadhnaa oo ay ku doonayso inay laascaanood ku qabsato diyaarinaysa iyadoo dhoola tusiyays daba jooga ay ka soconayaan deegaanaha sida uga fogeyn deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada SSC. dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ku fashilantay isu keenidda ummadda Soomaaliyeed iyadoo dalka Soomaaliya looga digay xasan shan waxa uu tallaabooyinka uu qaadayo inay burbur weyn ay dalka u horseedi doonto. mucaaradka ayaa afka furtay sheegay in xasan sheekh maxamuud inay si garbuduba dalka uga qaban doonaana iyadoo marba marka ka dambeysay saraakiisha mucaaradka ugu tunka weyne ay soo saarayaan nuqullo lagu horistaagaya xasan sheekh maxamuud. qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeenna ku eegaynaa. soo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenni ayaanu gudagalaynaa. ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba ku gacan sayray kulamada ka soconaya magaalada Addis Ababa ee loogu soo jeedinayo inuu ra-iisul wasaaruhu ugu dhimriyo dalka ama gebi ahaanba miiska wadahadalka uu kusoo laabto si xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya ka taagan loo xasiliyo. Abiy Axmed oo maalmihii ugu dambeysayba ay kulamo la yeelanayeen diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku sugan magaalada Addis Ababa oo ugu horreysa dowladda Maraykanka iyo UK iyo xogaga mucaaradka ee dalka Itoobiya oo dhowaan lagu ururiyey magaalada Addis Ababa ayaa gebi ahaanba diiday inuu mar kale kulamadaasi kasoo qayb galo isagoo dhowaan gebi ahaanba shirkaasi iskaga baxay. Abiy Axmed ayaa sheegay dalka Itoobiya haddii loo rabo xasilooni iyo barwaaqo iyo in cadaalad iyo dimuqraadiyad uu gaadho loo baahan yahay in madaxda xilka haysa fursad weyn la siiyo ay dalka ku sii hogaamiyaan, mudaxiladkoodana ay fursad uga helaan ay dalka ku hogaamiyaan barwaaqo ay u gaadhaan. Abiy Axmed ayaa sidaan wararkeenu hore ku sheegnayba sheegay haddii 13 sano mudaxiladkiisa loogu daro inay Itoobiya barwaaqo gaadhi doonto wuuna ka tegi doono Itoobiya oo dimuqraadiyada, Itoobiya oo qof iyo cod wax ku dooranaysa, cadaaladna wax lagu dooranaya si xisbiyana tartanka loo geli doono, marnana aan joojoob iyo militari iyo qowmiyad kale ku fadhida ama qowmiyad kale cadaadinaysa ayna Itoobiya yeelanaynin, wuuna gaarsiin doona Itoobiya bad iyo berriba ka dhisan horumarkeeduna uu adduunka ama dalalka horumar ee G20 uu la jaanqaadayo. hase yeeshee xogaga mucaaradka oo ugu tunka weyn xogaga TPLF oo arrintaasi jawaab cad ka bixiyey ayaa sheegay inayna marnana la sii shaqaynin doonin dowladda Itoobiya, aynana ka fiirsan doonaan ka siimid haashaha iyo gebi ahaanba xidhiirkii waayid ugu dambeysay la naawulayay ee dowladda Itoobiya tigray isku soo dhawaashaha sameynayay iyadoo kulamadii ugu dambeeyay ka dhacay safaaradda Maraykanka ee magaalada Addis Ababa uu ka qayb galay hoggaanka ama guddoomiyaha xisbiga TPLF ninka lagu magacaabo Gabrielsion Gebre Michael iyo saraakiil sarsare oo ka mid ahaa xoogii ku sugnaa Addis Ababa ayaa gebi ahaanba boorsooyinkooda ka xidhxidhay una boqolay dhanka iyo magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigray si ay gebi ahaanba ay iskugu dumaribtaan maamulkoodii Tigray ay dowladda Itoobiyana ay gebi ahaanba ay jawaab cad uga bixiyaan hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku sheegay inuu 13 sano uu dalkan horumar ku gaarsiinayo waa haddii ay xoogaga mucaaradku ay u tanaasulaan xilkana ay si dhab ah ay u garab istaagaan inuu dalkaasi kusii xukumo. xaaladda Itoobiya ayaa marba markaga dambe ka sii daraysa iyadoo godmadow dalku uu kusii dhacayo. kornaylkuna la taliyaashiisa sarsare ee qowmiyadda oromada ayaa sheegay inana marnana oromadu ayna fursadaas u dambe ayna siinin xoogaga abasiiniyiinta lana joogo waqtigii oromadu ay dalka hogaamin lahayd waxaa loo yaqaana majority minority-na ay dalka ku kala hogaamin doonaan oo qolada oromadu ay majority-ga tahay, marnana ayna suurtagal ahayn inay qolyahaasi mar kale dib u soo noqdaan. sidoo kale mucaaradka deegaanka oromada
ويقولون كبوين مقالهم مقالهم بقالة قربة يعني كلا مقالهم حمسة بورنا يجوهر محمد يعني كتليها قودة جمهد أولي جال مارو أي شيء إنه قوم يدور مضوى الحق لهذا هاي إنه حقوق ده لابتها يتوب يكهشو أيضو أي قدو ده ينحوق قاسي ما دام الحكم كهيان إن لو باهنية هاي إنه سيطلبها لو وجه حالة الدنكة إنت أي دنكة أي قولي قوليها نحمار ده أي سيطان كارد أي كوما مولايانا إلى سورة الكلاهين أورمضو إلى مركلة يوسف جوكسوتو أورمضا يا دون إساء إني عاصمة مكة على بدرة على كالا بدرة وقادة بدرة أي كودو يا حوك أورمضو إني عاصمة الله بحية في فيني على كا دالكا يتوبي هادا حوكتي بلا على كا سميان حدكت أنا ماشي على كسارو سلو قدر أنا وري وقادة إنجليشكا مدام قوميدا هادالكا يتوبي كنول أي قوميدا أو تربل وبدل أو لوقادة حماركا كوكار عسلان سيدا أورمضا يتكرايون أي جيران وضبط أكلات وركان لكم مقلد دوبتان أو حاكم ذا فأني من الترق يتوبي ولد يالا عرصة يود حيا وكسعون يا قبلك قوجم يا قبلك والله يدقان بضل الدقان كأحمار ذا أيضا هالك أسلام غيهوهن كرساس تأيز ويرسن الحوقاس حوق فانا ومقالة بيا يا شغي إني ساعده الله صودا في عجبولة ووين ورأيك قادنا يكي قادنا المحابيس عدك من الترق يتوبي رأيك عانتو كوريان أيضا شو يسدو قلق إنو من الترق وسوم على الله أسوسو ديبو دولت دیگران که سومالی ده یا شکت خسایی که داعی قلبت کسیتی دولت دیگران که سومالی ده این ای اهاین مت اسیوین آن لوگا فرسانین ایادو حالا ده حالا ده هر کسی که تن ای مر بمرکه که دمیسه کسی داره زو دیگران که سومالی ده ایا شعیه خسایر هر کسی که سوگاره ایادو داد که دیگران که سومالی دو عین کوکن این شاعن تاسی عین شگان داد بدن این هر کسی لگول ای های تریه گوده لیو بورس که دولت دیگران که سومالی ده ودوان قاري قلبيت كسيتي اي هالكاسي كسور يدوكومينتي اادو بلاران اي دو ولي وهالكاسي كتاني عداز بلاران وكوي ماني سومالدا من التريق يتو بيا يقو عدادين اي عدن كدقان كسومالد واي دقانا دا سيديبو قبحان اي دا كل عبتين دقانا دي كسو دولان اي دو حوق عفرتو اي ولي دعوت اادو بلاران اي وضان اوكادنا سومالدا مغالدا اي تسببنا اي تالو دعوتا لو اوكالا قرقادا اي سومالدي عفرتا سومالدي عفرتا اي مالمي بودن بي سيوي نسخوه برور سنجي اي اي دو مالد حالدو اني هادا اي دقنتاي وده بدأ كلامه وحاكم إذا سومالي لان أي دولة بلادن ديارنا سو كذا لاس عارض يدعانا دي أي دوام لقى قبضة أي دولة علماء سومالي لان أي سمرية أو لتوسيم من التريو أدو بلادن يكون دور يان سيدي يتمان كمي إذا يجيبوا وحسن فريسمية يقول هاي خاتم يستد حس الشيخ خاتم يستد أي دولة ديار جرو بلادن ودا أي دولة حقوق سووا يسقوه ورسالة يان لا نفعل أي معلومة حساسة إذا يفوت يستد دورا واسيد أي سومالي لان الشكتي إننا مرنا كتير نسولين إسسنا إنا قوسن دون حدود كودنا أي صاحب الدونان أي كوشيغا إنو إيو عدوي هاي قدو كيان وقود ما يوحاكم دا مدحين حان جمهورية فدرالك الصوماليا دكتا حسن شق محمود أي لوسو جدنا يا إنو التنازل بدن لي مادو معارضة دانا وميسك وده هذا الكلي مادو سيد دالك الصومالي لو بدبادية يدو مربا مركا كتا ميسا قيلا لانتا كنغا حسن شق محمود أي سيوي نسو كريسو نينك معارضك حوقة تنك وين كم دها وأنا كان لقومه عبد الرحمن عبد الشكور أي شيء حسن شق محمود وضده وياه إن دلك الصومالي أنا كتر جمينن إنه مت كوزي وجري كان أهاري لكن لو بهن يا إني حسن محمود سد نبه الله رح يسابته برمان كنا يستعين بعد دلك سيشر قرية برامج ميل فوق نجارسية أنت برامج برامج المدخول مدرن سدائن وبتقولي